السلام عليكم saaxiibayaal haddii wixii ka dambeeyay saaxiibayaal waxaynu suuragal in aynu adeegsan karno kombiyuutarada aynu isticmaalno inaga oo ka fog waxaynu suuragelinayaa saaxiibayaal akoonnada Gmail-ka ee aynu leenahay waxa aynaynu awoodi doonaa kombiyuutaradeena inaga ka fog oo meel ka dheer joogna in aynu kombiyuutarkeena isticmaali karno waxaanu isticmaalaynaa saaxiibayaal tiknoolajiyad cusub oo shirkadda Google hadda soo kordhisay oo la yiraahdo remote Chrome remote desktop tiknoolajiyadan saaxiibayaal waxay noo ogolaanaysaa kombiyuutarkeena oo inaga fog inagoo isticmaalayna Gmail in aynu halka ka adeegsan karno isla markaana kombiyuutarkeena ku isticmaali karno kombiyuutar kale dhexdiisa ka isticmaali karno aan idhaahdee amaba telefoonkeena haddaba saaxiibayaal tiknoolajiyadan cusub ee shirkadda Google soo saartay aynu muuqaalkan ku eegi doonaa sida loo isticmaalayo sida kombiyuutarkaaga aad u diyaarinayso si meel kasta oo aad joogto aad kombiyuutarkaaga u isticmaali karto iyo guud ahaan sida loo isticmaalayo loogana faa'iideysan karo ugu horreyn saaxiibayaal waxaynu u baahannahay si tiknoolajiyadan cusub aynu isticmaalno marka koowaad kombiyuutarkeena ama kombiyuutaradeena in aynu diyaarino inaga oo ka fog inaynu isticmaali karno haddaba saaxiibayaal si aynu ugu diyaarino waxaynu u baahannahay marka koowaad kombiyuutarkeena inuu ku jiro browserka la yiraahdo Google Chrome ee internetka laga galo ama browserada kale ee la yiraahdo Chromium browser mid kamid ah haddaba saaxiibayaal browserka loogu isticmaalka badan yahay uguna macquulsan ee ugu fiican waa Google Chrome browserada waana kan anigu muuqaalka dhexdiisa isticmaalayo kombiyuutarkaaga marka browserka Google Chrome la yiraahdo uu ku jiro waxaad u baahan tahay saaxiibayaal in bogga hadda idin muuqanaya aad timaadaan boggan linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa sidii inoo caadadahay Telegram channelkeena linkiga Telegram channelkeena waxa uu yaalaa muuqaalka qaybtiisa hoose sidoo kale linkiga bogga waa uu idin muuqanaya oo waad iman kartaan marka boggan saaxiibayaal timaadaan talaabada ugu horeysa aad u baahantahay inaad hubisaa waxa weeye maadaama shayga inoo suuragelinaya in kombiyuutarkeena meel fog aynu ka isticmaalnaa uu yahay Gmail-keena waxaad u baahantahay marka koowaad inaad Gmail-kaaga boggan gasho kadib saaxiibayaal marka aad soo gashaan ama aynu log in garayno akoonkeena Gmail-ka waxaynu soo muuqan doonaa boggan markuu inoo soo muuqdo qaybta ay ku taala setup qaybta hoose ay ku taala download ayaynu dooranaynaa si aynu u dejisano extension inoo ogolaanaya in browserka Google Chrome uu maamuli karo kombiyuutarkeena markaan ku dhufano download daaqad cusub baa laynoo soo saarayaa deedna waxay noo soo bixi doonaa extension ay ku taalo Chrome remote desktop marka extensionkaas halka ay ku taalo download ayaa dooranaya install kadibna saaxiibayaal qaybta kombiyuutarkeena downloadska ayaa softwarekaasi gali doonaa qaybta kombiyuutarkaaga ee downloadska ayaa imaan softwarekaas ayaad kombiyuutarkaaga ku shubaysaa markaad ku shubto ee aad ku soo noqoto boggii Google Chrome-ka ee aynu tilmaanay yani boggii aynu log in garaynay waxay noo soo bixi doonaa halka laynagu lahaa extensionka download garayso ama markii hore halka laynagu lahaa download in hadda laynagu yiraahdo kombiyuutarkeena magac u bixi kadibna kombiyuutarkaaga magacaad adigu rabto ayaad u bixin anigu waxaan ku qorayaa kombiyuutarkayga my personal computer ama kombiyuutarka shakhsiga aan u isticmaalo haddana waxa la weydiinaya hadda inaan password ku xidho passwordkan wax kale maaha marka aan rabo kombiyuutarkaygan inaan anigu meel kale jooga isticmaalo passwordka la weydiin doono weeye passwordkan marka waa pin waxaad ku qoraysaa waa tiro maaha xarfa qori maysid tiro ayaad ka dhiganaysaa markaad passwordkii geliso dhan ayaad dooranaysaa saaxiibayaal haddaba hadda saaxiibayaal waxaynu sameynay wax kale maaha kombiyuutarkeenan ayaa aynu ka diiwaan gelinay akoonkeena Gmail-ka kadib Gmail-keenan markaynu boggaan nimaadno kombiyuutar kale adduunka meel kale ka yaala ama telefoonkeena inagoo isticmaalayna haddaynu nimaadno bogga kadibna Gmail-keena gallo kombiyuutarkeena halka uu inooga soo baxaya haddii kombiyuutarkeenaas internet ku xiran yahay meel kasta oo joogno kombiyuutarkeena waynu isticmaali karnaa tusaale hadda waxaan isticmaalayaa kombiyuutar kale oo Windows 10 ku jiro waxaan imaanayaa boggii aan hore soo aragnay ee linkigiisu Telegram channelkeena yaalay bogga markaan imaado waxaan gelinayaa Gmail-kaygii baan gelayaa kadib waxa ii soo bixi doona sidii muuqanaysa kombiyuutarkaygii aan hore uga diiwaan geliyay kombiyuutarkii hore haddii aan ku dhufto saaxiibayaal waxa la weydiinayaa passwordka aan hore ugu soo xidhay marka aan ku dhufto aan passwordka aan geliyo ee log in doorto waxa ii soo baxaya saaxiibayaal sidii muuqanaysa kombiyuutarkeena Windows 11 ku jira ee aan hore uga soo diiwaan geliyay Gmail-keena ayaan kombiyuutarka la ka dhex isticmaalayaa sida idin muuqanaysa saaxiibayaal kombiyuutarkan waxaan u maamuli karaa sidii qofkii kombiyuutarka caadiga ah u isticmaalay waxaan uga jeedaa kombiyuutarka aan ka dhex geliyo kombiyuutarkaygan waxaan u maamuli karaa sidii qof kombiyuutarka
hor fadhiya oo isticmaalaya. waxaan ku samayn karaa wax kasta, faylasha yaala ayaan soo furi karaa, wax ka bedeli karaa, يعني akhriyi karaa, dhammaan waxyaaba computerka lagu sameeyo oo dhan ayaan ku samayn karaa. kaliya maaha saaxiibayaal inaad adigu qalabadaada ama computerkaaga ama computeradaada aad adigu ka fog isticmaali karto, balse sidoo kale aaladan waxaad u isticmaali kartaa in computerkaaga uu qof kale ku soo xidhmo ama computer aanad adigu lahayn inaad ku xidhanto. su'aal haddaad rabto computerkaaga inuu qof ku soo xidhmo si computerkaaga cilad ku jirta uu kaaga caawiyo inuu ka saaro ama computerkaaga shaashadiisaba uu u arko, waxaad samaynaysaa isla boggii marka aad joogto hore aynu soo aragnay ee ahaa chrome-remote.google.com qaybta sare qaybtii yani dhanka bidix ee shaashada inooga muuqanaysa, qaybta hoose haddaad eegtaan optionka dhexe waxaan ku arki doonaa remote control. optionka haddii aan ku dhufano saaxiibayaal waxaan filayaa remote control inay ku taalo, waxaa kuu soo bixi doona qaybtan option ay ku taalo, qaybtan inay ku taalo computerkaaga cid kale ha ku soo xidhanto. haddii aad doorato halka ay ku taalo generate waxaa lagu samayn doonaa codekana waxa aad u diraysaa qofka aad rabto inuu computerkaaga ku soo xidhmo. qofkaas waxa uu imaanayaa isla bogga aad joogto, halka hoose ay ku taalo remote control ayuu codekii amaba numberkii aad adigu u dirtay gelinayaa, kadibna computerkaaga uu ku soo xidhmaya. inta uusan computerkaaga ku soo xidhmin adiga ayaa lagu weydiinayaa miyaad rabtaa inaad u ogolaato computerka raba inuu ku soo xidhmo computerkaaga. haddii aad u ogolaato qofkaasi computerkaaga waa uu ku soo xidhmaya, si dhammaystiranna waa uu u maamuli karayaa. si sidaa lamid ah ayuunbaad adiguna computer kale haddii aad rabto oo qof kale leeyahay inaad ugu xidhanto aad ugu xidhmaysaa, numberkaasaa lagu soo dirayaa, waad gelinaysaa, kadibna waad ku xidhmaysaa. sidoo kale saaxiibayaal sidaan idin tilmaamay waxa aad computeradaada aad yani ku maamuli kartaa ama ku isticmaali kartaa telefoonkaaga ama computerkaaga oo kaa fog ayaa telefoonkaaga aad ka dhex adeegsan kartaa. waxaad u baahan tahay telefoonkaaga waa hadduu Android yahay iyo hadduu iPhone yahayba in aad kala soo degto Play Store-ka iyo App Store-ka application la yiraahdo Chrome Remote Desktop. marka linkiga waxaan soo dhigi doonaa Play Store-ka iyo App Store-ka applicationada Telegram channel-keena marka aad telefoonkaaga hadduu iPhone yahay iyo hadduu Android yahayba aad aado Play Store-ka ama App Store-ka aad la soo degto application-kaas. markaad application-kaas soo furto qaybta hoose application-kaas waxa lagu soo qori doonaa option ay ku taalo sign in oo macnaheedu yahay gal account-kaaga Gmail-ka. markaad account-kaaga Gmail-ka gasho waxa qaybta sare kaaga soo muuqan doona telefoon computerada hore ee aad hore uga diiwaan gelisay in aad yani adigoo ka fog maamuli karto ee Gmail-kaagan. markaad ku dhufato computerka aad rabto inaad gasho sida tusaale ahaan computerkan ka diiwaan geliyay oo ii muuqanaya oo ay ku taalo my personal PC waxa la weydiin doonaa passwordkii aan hore ugu soo xidhay ee marka aan rabo inaan galo la weydiin lahayd. passwordkii markaan geliyo telefoonkaaga si toos ah ayuu uga soo muuqanaya computerkaagu, balse sidoo kale waxaa muhiim ah computerkaagu inuu internet ku xidhan yahay si aad telefoonkaaga ugu dhex access karayso. haddaba telefoonkaaga markuu computerku ka soo muuqdo telefoonkaaga si fiican uga arki maysid haddii telefoonkaagu uu taagan yahay. waxaad u baahan tahay telefoonkaaga inaad landscape ka dhigtid si shaashada computerkaaga oo dhammaystiran aad u arki kartid. kadibna computerkaaga telefoonkaaga ayaad ka arki kartaa, computerkaaga isla telefoonkaaga ayaad haddana ka dhex maamuli kartaa oo aad isticmaali kartaa. telefoonkaaga wuxuu isticmaalayaa touchpad-kiisa amaba telefoonkaaga touchkiisa ayuu isticmaalayaa marka aad computerka maamulayso. balse sidoo kale waxaad samayn kartaa shaashada telefoonkaaga haddii aad u fiirsato waxaa kaaga muuqanaya option 3 dhibcood ka kooban oo qaybta hoose shaashada kaaga muuqanaya. haddaad ku dhufato halka waxaa kaaga soo baxaya option ay ku taalo keyboard oo haddii aad rabto inaad computerka wax ku qorto keyboardka dooran kadibna qoraalkii baad qori. haddaad rabto shaashada telefoonkaaga halkii aad touchpad-ka isticmaali lahayd inaad sida mouse-ka u isticmaasho qaybta ay ku taalo trackpad ayaad furanaysaa. sidoo kale qaybta ay ku taalo hoose settings haddaad furato qaybta waxaa kaaga soo bixi doona optiono ay ka mid tahay qaar ka mid ah shortcuts-da computerka oo haddaad rabto inaad samayso halka kaaga muuqanaya, iyo sidoo kale full screen oo kale inaad ka dhigto iyo qaybo ka mid ah setting-ka computerka. sidoo kale waxaa kaaga muuqanaya qaybta setting-ka option ay ku taalo disconnect. inta aanad setting-ka aadin ayay kaaga muuqanaysaa 3 dhibcood markaad ku dhufato, iyaduna waxaad ku samayn kartaa inaad ka noqoto ama haddaad rabto inaad yani markaad computerka ku xidhanto inaad iska jarto connection-ka oo aad dib uga soo noqoto. marka telefoonkaagana computerkaaga si dhammaystiran ayaad uga maamuli kartaa, faylasha uga furi kartaa, dhammaan waxyaabahaas oo dhan aad ka samayn kartaa. saaxiibayaal teknolojiyadaas aynu ugu talagalnay muuqaalkeenan inaynu ku wadaagno. waxaanu rajeynayaa in muuqaalkeedu kula wadaagay waxa ay tahay sida loo isticmaalayo iyo dhammaan waxyaabaha u baahnaydeen inaad ku ogaataan si aad u tijaabin kartaan ama u isticmaali kartaan.
muuqaalka intan ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabaynayaa. waxaan rajeynayaa inaad wax ka faa'iideen muuqaalkan. haddii saaxiibayaal muuqaalkeena inaad wax ka faa'iiday, muuqaalkeena like saar. waxay ka caawinaysaa taasi in saaxiibayaal in muuqaalkeena dad badan la tuso ayna ka faa'iidaystaan. haddii aanad muuqaalkan waxba ka faa'iidin oo aan rajeynay saaxiibayaal, muuqaalka waad dislike garan kartaa. inkastoo dislike inaad muuqaalka saarto aynaan jeclaysanayn. muuqaalkan ka xigeyntaan ku kulmi doono saaxiibayaal, aniga iyo idinka waxaan idin rajeynayaa khayr. wassalaamu calaykum.